بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان سودوا هل كاد نجد عويسان إيوه هل لكستي دهي وعن جالهي إن العثمات غبتان دماتين أصحابتي وحران أصحابتي هوري أصحاب تنببا وحن يا واد محسنتين دمانتين سيداد نولو سعطاني سيداد نولو تاقيرتان حاهي مامنين سبسكرايب لايك تهي كومن ديغا شاركنا ودانكينا انت سبو حالي ديكا عصانيا ينا تقيب غادتان خارو سعطكينا حالكا ديكا سعطان هو عبدي أوفيشي الفلوغيس قفكي ديكا سعطان هو عبدي أوفيشي الفلوغيس وحنان الله يحي aw bramishko walaw bramish laakiin markii hore waxaan tii doonaa mid galabta leela soo wadaagay taas oo khiradiisa wata ashaabta cusub waxaan leenahay janaalka subscribe saara hadii aad horeyno aragteen amba aad weli arkin qofka hadii uu arko waxaan aaminsanaynaa dhimaahan waa free lacag maahan waa iska caadi anagana waxay noo tahay dhiirigelin waxay noo tahay horoosood waxay noo tahay janaalkeena oo saa'ida laagta saar subscribe de sheertana ha ilmaamin commentiguna waa dhankaaga intaasba waxaan leenahay nagu dhiirigeliya janaalku waa janaalkiinii kusoo dhawaada warkiyo fiqsaanan wuxuu yiri wiilku السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرندي سيدة تنيي كود أعضاي وحنجوغا دالكا سعوديكا أوكي إن ما يعيس ما شايف دونا لكن دالكا ماشي سعوديكا نجوغا وشايفنا هل كوكو جوغانا مش مال كوكو جوغانا ما شايف دونا سوى جرابوت wiilka yaraya waxaa ku dhacday asigoo markaa 20 sano jir ah iyo wuxuu tagay dalka Saudiga waxaa deganay halka aabihi hooyadii sida loo sheegay way dhimatay wuxuu meeshii tagaba aabihi wuxuu qabay ciido naga naagtii ayuu la joogay wiilku waxaa jiray ilmo kale oo naagtu ay dhashay maadaama aabihi uu qabo oo asiga la dhashay wuxuu yiri halkii ayaan waxaan ka sii waday waxbarashadeydii wuxuu yiri waxaan jaamacad aadoo meeshii aan joogaba maal maalmaha ka mid ah ayaa waxaa igu dhacday inaan ka soo daaho guriga because waxaan aaday asxaab waxayna akhrisanaysay markii aan asxaabtii aaday ayaa waxaa igu dhacday inaan ka soo daaho guriga habeenkii wuxuu yiri albaabka hore furay uu leeyahay laakiin anigu ma qaadanin because ma daahir jirin habeenadii markaan imanayno xaafadda aabbana waa iska duq waayeela marka uu albaabka yimaado asiga waa la xirayaa markaasna waxaa dhacaysa in uu seexdo haddii loo kala garaacayna ma ku kacaya asigu waxaa dhacday in markaan albaabka imid ayuu yiri albaabka aan garaacay xilli dambey ahayd albaabkii ma la furayo waalay maqlaa oo albaabku ma la arko miyaano guriga ayuu ku dhex yaalaa waa ogta albaabka hore koondoorka albaabkii haddaan garaacayo wax la furayo ma laha waan yaabay waxaan wacay markii eedo telefoonkii wuu dansan yahay waxaan wacay wiil yar oo dhashay oo xaafadda markaa ku jira gudaha telefoonkiisi wuu dhacaya ma la qabanayo waanu ku celceliyey wax khabarnaya ma laha markaa ayaan waxaan go-aan ku gaaray inaan aabo waco aabe waan wacay aabo haddii aan wacay telefoonkii wuu dhacayaa ma liiga qabanin markii hore mar dambe ayaa liiga qabtay waxaan ku yiri aabe banaanka ayaan taaganahay albaabka hore iga fur adigoo ku mahadsan
wuxuu lahaa keebaad ka imaatay saacad dhammaan bay. Wuxuu ihi asxaab ayaan wax la soo akhrisanaya saaxiibaye, maadaama imtixaankii soo dhow yahay, waddankaasna imtixaankiisa uu iska adag yahay. Wuxuu igu yidhi okay, isug 5 daqiiqo waan kaa furayaaye. Markaaba waxay iga furayeen baabka eedo oo hanaaqsan, waxayna igu tiri maxaad saacaddan u imaaneysaa, waa hurdaye ilmahaasa, maxaad igu jecelaysaa? Markaa wuxuu yidhi waxaan dareemay hooyo la-aan inay ahayso halkaa, bikos wuxuu yidhi hooyaday waxaa lay sheegay inay dhimatay, waxaan la soo koray ayeyo aabba dhashay, waan ka soo tegay Soomaaliya uga soo tegay. Ma garanayo hooyaday halkii jirto iyo halkii ay ku nooshahay, laakiin onil waxaa lay sheegay inay dhimatay, ma runba ma beenba anigu ma garan karo. Waxaan sameeyey uri gudahaan galay, cisho ayaan iska dukaday, waa nasa anigoo dareemaya uqdad yar oo iga gaartay ninkii eedo. Waagii markuu buryay waan soo kacay, dadkii quraacday ayaan soo kacay, waan quraacday, waan baxay iskuulkii ayaan aaday. Iskuulkii markaan ka yimaaday dahorkii ayaan aabe oo geed meelkii gulgulgu qeyb ka mida ku yaala la abuuray hoos fadhiya ayaan la yimida. Waxaan ku yidhi aabe sida tahay ma fiican tahay xaaladaada guud ka waran? Wuxuu yidhi waan fiicanahay, waa nabad qabaa alxamdulilah, wax dhib ahna ma jiraan. Aabe sida tahay adigu xaaladaada ka hartay? Waxaan yidhi aabe waan fiicanahay, waa nabad qabaa alxamdulilah, wax dhib ahna ma jiraan. Laakiin aabe waxaan dareemayaa in xalay eedo si khaldan ila hadasho. Wuxuu yidhi maxay kugu tiri ii sheeg aabe adigoo ku mahadsan? Waxayna igu tiri aabe sida ugu sheegay eedo, hooyadaa maad aadid ilmahaad makabisan, maxaana aad dhibaysaa? Hadalkaasoo waa hadal aad iyo aad u gubay aniga aabe, waana ka xumaaday. Waxaan rabaa inaan ogaado runtii ii sheegtid, hooyadii halkii bay jirtaa, may dhimata marunbaa, may nooshaa dambaad ii sheegtay, maxaa qaldan iga darogtay wixii jira? Allahu akbar. Markaaba waxaa dhacday in aabe uu niyadiisa xoogaa ka dareemay xumaan inay gashay niyadiisa, wuxuuna igu yidhi bannaanka ayaan aadaynaa caawa, waana kula hadlayaa hadda, waana dukanayaaye orodo oo kaga tag cashirahaaga akhriso aabe. Waan soo baxay, waxaan soo aaday qolkaygii, waan seexday, cashiro ayaan akhriyay. Markaan ka soo kacayna aabe wuxuu igu yidhi nakeen, waxaan aadaynaa bannaankee. Waan soo baxay bannaankaan soo aadnay, meel cunto ayaan tirnay, aabe cuntada noo gaday, waan cuntaynay. Cabbaar ayaan halkii joognay, wuxuuna ii sheegay inuu raalla gelinayo furana uu isiinayo, gurigana aan saas ku joogi doono, eedana uu la hadlayo haddii uu la yiraahdo iraali gelinaysana. Waa war fiican, wuxuu yidhi haddii ayaan ku yidhi halkii ayuu furay u siiday. Wuxuu yidhi waan soo laabanay gurigii ay imaanayn, eedow la hadlay, eedana wuxuu ku tiri warkaad ka geysay waa qalantay furaha, maxaa dhisaysa ninka? Aabe wuu hanaaqay, wuxuu yidhi guriga lacagta anigaa bixiya, canuga anigaa dhalay, ilmaha yahay. Weli waad ila socotaane. Wuxuu yidhi maxaa la dhahaa, saas awgeed lacagtii markuu bixiyey oo lacagtiina baxsho u sheegay, waxaa dhacday in ay naagta eedida xoogoo ka xumaatay qaladka meesha ka dhacay. Micnaha sidoo iyada u dhigaysa hadalka weeye. Kabacdi wuxuu yiri wiilkii waa lii raalli geliyay sidii aan ku joogay, dib ayay arrin ka dhici doontaa. He, wuxuu yiri galabtii dambe anigoo qadka ku jira Facebook-ga oo wax farteynaya, qadka isticmaalaya, waxaan la hadlay yuri gabar
gabadha waxay ugu tiri huri magacaa waraa hebla liira intay joogtaa ee meeshaas adigana intay joogtaa sacuudigan wada joognaa haye okay meel markaas waxay ii sheegtay ur noo jirta like hal saac oo baabuur ah wuxuu wari abbaar ayaan meesha ku sheekaysanay gabadhii wayn isfahanay adiga shukaansi camal wuxuu wari galabtii dambe waan iska jooga bannaankan aaday wuxuu hal isbagal meesha sheekaysanaynay ayaan galabtii dambe wuxuu wari aan bannaanka aaday bannaanka haddii aan aaday gabadhii aan kulannay waan ballannay gabadhii waa aan kulannay gabadhii markii aan kulannay ayay waxay ii sheegtay wari magaceeda oo dhammaystiran anigana magacayga oo dhammaystiran waa u sheegay awel magac beena laisu sheegay waa sheekada shukaansiga bilowga ah waxay ii sheegtay wari hooyadeed inay meesha degan tahay hooyadeedna ay tirin wiil ayaa soomaaliya iiga maqano nin hadda ka hor i furay ayaa wiil igala maqan oo u geeyey naagta asiga dhashay waa aabbahe waxaa ili wari ayeeyadaas magaceeda ma taqaanaa hooyo haway way taqaanaa magaceed heblo wuxuu ri naagta ay sheegayo ayeeyada oo wiilka haysoo la sheega oo aabbaha dhashay waa ayeeyadii aan kasoo tega anigu mucjisa meeshay ka jirto waa halkaa waxaan eri wuri ayeeyada a sheegay anigaa la joogi jireen wiil oo nin kale dhalana ma haysanine maxaa qaldan ayeeya hooyada magaceed heblaa la dhahaa dan magaceeda ii sheegto wuri wuxuuri okay intaa degintiin meeshaas okay waa dhammaatay wuxuuri anigoo shakisan oo yaaban waa soo laabtay gurigan imiday aabbaan waxaan ku yiri aabow adigu maxaa la dhahaa naagtas ma taqaanaa magaca naagtas ma taqaanaa magac ayaan u sheegay wuri wuxuu uri wuri war waxaad sheegaya magacaas ma naqaane nagaamus oo seexo wuxuu uri anigaa hadalkii waa la yaabay balaayaa ka taagan waa yaabay madax xanuun ay ugu dhacay wuri hadalkii wuxuu uri xoogoo waxaan dareemayaa inay wax qaldan yihiin oo aan lay sheegin aan meeshaas ka dareem mooyaa because uri gabadhu waxay leedahay wuri hooyo waxay ii sheegtay wiili ayadu dhashay nin kale u dhashay inuu maqan yahay oo soomaaliya jiro oo la joogo ninka hooyadii magaca oo hooyada la sheegay ayada la sheegaana waa ayeeyadii oo aniga kasoo tago wuri meeshaas wuxuu uri waxbaa iiga dhashay aniga wuxuu uri waan soo baxay maalin dambana haddana gabadhii la kulmay waan sheekaysanay gabadhii waxay ii sheegtay waxaan ku yiri wuri marka markii kulmeen oo hore oo u sheegayso oo hooyadii magaceeda iyo duqda magaceeda isyaalo doonaan ayuu wuxuu ku yiri waxaad iisoo ogaataa waxaad soo ogaataa wiilkaas maybina aniga aqaanee waxaad soo asoo siraa wuxuu ku yiri maybi wiilkaasna aniga aqaanee waxaad iisoo ogaataa intay ka deganaayeen muqdisho ayadaasu iyo wiilka magacii haddii hooy garanayso dan markii dambe kulmeen isbuuc ka bacdi wiilkii gabadhii ayaa waxaa la sheegay waxaa loo sheegay magacii wiilki duqdu naagtu raadiyso oo gabartan oo barta wiilku oo shukaansiga la dhaxeeyo la dhashay laakiin ku hooyada oo aana ku aabaha ahayn magacii markii loo sheegay wiilhebelaa la yidhaha wiilkii magacii iyo magaciisi way is yeeshana waa isku magaciisa cunugi wuu yaabiyey warkan waxaaba ka qaldan oo sheekadan waxaaba ka qaldan okay wuxuu ku yiri abaayi gabadhii wuxuu ku dhahay walaalay caawa ma ku raaci karaa ho xaafadda ma tegi karaa hooyaan rabaa inaan waxa soo weydiiye hawaay walaal iyo wuxuu waan baxnay gurigaan tagnay guriga markaan tagnay dhallinyaraa joogeen waashay sheekaysano wuri kabacdi habari hooyadii meeshay fadhidaa lay geeyey waa la hadli wari hooy seetaa kheer alxamdulillah warkaadakan fiican haye waxaa lay sheegay waxaan iri hooyoy wiil habel habel la yidhaahdo inuu kaa maqan yaaba ay ii sheegtay oo aabihii uu kaa qaatay oo hooyadii u geystay oo soomaaliya jiro oo muqdisho gaar ahaan degan yihiin marka warkaas waxaa ka jira
waxay dhahdaa warku waa runo wiilkaas markuu dhashaa la iga qaatay aabihiisa iga qaatay guud aabihii was dagaalnay waa i furiyey wiilkii uu qaatay dib dambe ima arkin wiilkii anigu waxaanu ii sheegay mar uu iga qaadayo uu yiri ayay hooyaday anu geeyaha hooyadiina xamaray deganeed okay hooyadii magaceed waa aabah waxaa la yiraahdaa heblo aabahana magacii hebel hebelka uu sheega hebelkii sheegay hooyadu waxaa waaye odayga gurka jooga wiilkii aabihiisa waay meeshaas waxaa iga cadaa tuuri ninka la raadaa in aniga ah markii uu yiri ma dhihi karo aniga waaye wiilkii naxtina ay qabsatay waa yaabay wuxuu yiri hooyahooy insha allah waa idin imaan doonaa iriuri waa kasoo tegay waxaan wacayuu yiri ayeeyadii waxaa yiri ayeeyoy arrinan la yaaba anigu maqlee hooyaday inay dhimatay maxaa lagu ogayahay hooyada waa dhimato saan waaye okay aniga yaa ikaa keena aabaha okay hooyo intii deganeed markii aniga liiga soo qaadayay meeshaas haddana waxaas ka yaala tuuri ayeeyada warkii sheegayso oo aabaha dhashay halkii minka hooyada laga soo qaadayay ay deganeeday iyo halkii hooyada ii sheegtay waa isku meel fagan soo oriyuri aabaan imida waxaan yiri aabe waxaan soo ogaaday oo warq badanaan kasoo ogaaday arrintaana qaldantahe hooyaday ma jirta ii sheeg haddii kale ani adugu waa kala tegiyna albaga dibda muqsoo laaama wuxuu yiriuri maya waxaas ma jiraan hooyada waa dhimantay isdeji gurgan joog wuxuu yiri xaaladdu waa xuntaha wuxuu yiri waa iska joogay gabadhiyaan la sheeshekeystay maalidan baan inta gabadhi la fadhiisto la hadla waxaan waaday saanaa jirto aniga ma ogi waxay qaldan maaqaano saanaa jirto xaaladdu way xuntahay marka maxaa la dhahaa waxaa ii sheegtaa ii sheeg hooyo waxaa weydiisaa waqti inaan la kulmaan rabaay goormee la kulmi karaa waxay tiri berri aan ku ballamaa hooyo haye berridiiya markaasna wuxuu ri shaqaan bilaabayo shaqo yaraan bilaabay lacaga laysiiyey waa ahay lacagtaa lay bilaabo wuri waa baxay uu yiri oo waxbarashadii wuu dhameeyey wiilku wuxuu yiri waa baxay hooyo maalintii duqdii aan u tego naagdii guri joogtaan u tego wuri meel ay kula ballameen meeshay istaagay gabartii iyo hooyadii waa isla socday meesha ugu yimaaday wuxuri hooyadii gabadha hooyadeed waaye waa la fadhiistay wuxuu runtaa u sheegay waxaan yiri hooyoy warka aad sheegi anaga qofkaad tilmaamaysiin oo la sheegayo aniga u ila naqday runta haddaan kuu sheego anigana waxaa laga sheego hooyada inay dhimatay anigu duqdaas ayaan la joogi jiray aabahay hebela la yidhaahdaa maxaa la dhahaa duqdaas asaa ii geeyey halkaas inay deganaan jirta hooyaday ee lay sheegay adiguna waxaad ii sheegtayna halkaas deganeed markii laga qaadayo cunugaaga hebelka la sheegaa waa magacaasna waa hebelkii aniga waaye waa kaasaa bismi illaahi raxmaan raxiim hooyo wuxuu ri halkii habi ku naqatay alxamdulilaah aniguna wuxuu meeshan hooyaday ku helay arrintii qeybtii koowaad halkaasay ku egtaa insha allah barnaamij kale ayaa hadda soo geli doonaa insha allah haduu la yiraahdo marka la socda thank you waa mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh